number one wasaadkan imo, number two halkan tag meeshaan ka qaado, number three meeshaan tag design soo samee, number four na lacagta kuusoo gasho. Halkan waa Soomaali online money. Halkan ooga barata mar walba inaan kugu soo gudbino habka looga sameeyo onlineka lacagta looga sameeyo. Maantana waa video cusub, video maantan ku hayo waa ka duwan kuwii horeeto. Maanta xirfadaha isticmaalaysa, haddii marka horey video hore usoo daawatay waxaan usoo sheegnay in weli haddaadan lacag ka sameyn onlineka annaka aan lacagta ugu horeyso aan kaa siin karna meeshan onlineka, waad ku soo biiri kartaa gruupka annaga oo Soomaali online money. Halkan waxaa yaallo video, waxaa yaallo meesha ay kaleeto loo qeyb qaadanayo baqti nasiib. Ku soo biir baqti nasiib, ka qeyb qaado, lacagna hel. Konton doolar aan bixinaynaa bishi, waxaana siinaynaa dadka ku guuleysta video ku guuleysta oo ay kaleeto inta comment ka bixiyo videogaasna like saara. Dadkaas annaka waxaan siinaynaa lacag, waxaana uga dhigaynaa lacagtooda ugu horreysay oo ay ka sameeyeen onlineka. Okay, video maanta u gada galagalo. Halkan waa website la yiraahdo Squared Help. Squared Help waxa weeye waa website, waa legit, wuxuu bixiyaa lacag, wuxuu halkan ku leeyahay. Squared Help hadaa fiiris meeshan maalinka tusaayay Trustpilot, wuxuu ku leeyahay arkaysaa 586 ku leeyahay, which will be excellent weeye. Rating is 4.6 waa website jiro. Like halna ogow mar walba oo website aragtid Trustpilot la geeyaa. Trustpilot waa meeshan Trustpilot qoreysaa, saan usoo qoreysaa Google usoo qoreysaa, kabacdi Trustpilot meesha ugu soo horeyso waa linka ugu soo hore ku dhufanaysaa. Marka ku soo galana halkaas aad ku qoreysaa website-ka ama application-ka waxaad raadinaysid, halkaas aad ku qoreysaa magaciisa ku qoreysaa. Marka website-kan qaabka uu shaqeeyo waa goonidiisa gadaal baan ka sheegaynaa isaga, video-ga aan hore u galno. Okay, haddii website-kan imaadid oo Squared Help aad imaadid, Squared Help website, squaredhelp.com ku soo geli kartaa. Kabacdi wuxuu ku keenayaa barka ku keeno oo account ka samaysan doontaa, account samaysan ku leeyahay. Account marka ka samaysid, markaas kabacdi aad login aad leedahay, login markaas soo dhahay halkan ku keenayaa. Halkan markuu ku keeno, marka waxaa sameynaysaa maxaa leedahay active contest all iyo names iyo logos iyo tagline buu leeyahay. Oo naming waa magacyo, oo ah in magacyada aad raadisid oo dadka waxaa weeye waxay rabaan kambaniya meeshan website-kan. Kambaniyada waxay usoo raadsadaan magac, waxay usoo raadsadaan logo, waxay usoo raadsadaan tagline. Markaas hadda meeshan name only maari, haddaa meeshan name only ka qaado waxaa arki doontaa waxyaala badan in meeshan kusoo bixi doonaan oo iskeeni doonta. Let's go ahead. Midan waa logo, tiyoor name ahead. Midan name ahead waa all smart version waxaa weye Chan Prevention for SaaS. Magaca waa loo raadinaa bahashan. Waxaa loo yidhi San Invitation All Contest Add Open Tools Creative with Have to Have Achieved Tier Status. Magaca loo baahan meeshaas. Midan kuwa marka magaca iska dayana waayo magaca waxaa weye creative loo baahan yahay. Waana magac la imaadaa oo magac minaa waxa weye dadka waxay u leeyihiin business brand ay sameynayaan oo midan ku shaqeynayso meeta soo marka xulimay meeta soo kale oo leeyahay magac noken ala magac. Marka hadaan magac u keentid intaan qof waa interest ilaa intaan ayaa ka dhiman, waxa ka dhiman 4 bari 22 saacadood ka dhiman. Hadaan marka qayb qaadatid oo aad gashid oo magac aad geysay la doorto, 200 doolar aad helaysaa, waa 200 doolar. Meeshan sidoo kale taayidan name magac aad rabaan 300 shan lagu bixinayaa, 300 doolar lagu bixinaa magaci, 300 doolar lagu bixinaa magacya. Magacan waxa weeye Zaid brand name for new retail chain to those 500 doolar loo baahan yahay. 1412 laba qofna way gashay way dhiibatay. Okay, qaabkee marka uga qayb qaadan kartaa? Waxa uga qayb qaadan kartaa marka account ka sameysid. Let's go to dashboard kan tagno. Marka account ka sameysid waxaa leedahay marka account ku soo gashay meesha account ka soo gelisa marka hore waxaa dooranaysaa marka content marka tii ku qanciso dadmeedna tartan hadaan fiirino organization kuwana looga raadinayaan annaga. Marka magaca haddii micnaha qof creative tahana magaca dooran kartaa oo magacyaha meeshan waxaa loo baahan yahay magacyo tiyoro kusoo magacyo loo baahan yahay. Laakiin hadda midda xoogga saaran waxaa weeye logo and design. Logo and design micnaha waxaa raaca qaybta ugu sahlan inaan ku tuso sa oo qayb qaadato meeshan. Logo and design marka middaan logadaan waxaa lagu bixinaa 135, tan waxaa lagu bixinaa 225, midan 300 lagu bixinaa laakiin waa la xiray samarkaysa waa la xiray 190 interest policyashan qofka interestka gashatay oo isdiiwaangelisay tan waa la xiray. Waxaa la yiri dadkii ka raayay winaaskii yaa la finance garanayaa oo waa la kala saarayaa. Marka haddii marka tan waa xiran tahay, tan waa xiran Soomaali meel u badan waa xiran yihiin oo waqtigooda dhamaaday.
markaad waxaad raasinka ma soo gasho, waxaad raasinaysaa mid aan waqtigeeda aan dhammaanin oo shaqeynaysa. Hadda mid camal waqtigeeda shaqeynaha way socotaa oo waxaa ka dhima 1 2 3 7 7 beri ka dhiman. Midda camal aad isgeynaysaa ama 4 beri ka dhiman, midda camal aad ku dhufsanaysaa dhag ku siinaysaa. Markaad ku kor dhufatid oo saan ugu kor dhufatid, waxay ku dul keenaysaa qaybtan, qaybtan ku dul keenaysaa oo qayb hoose waxa ku tusanaya inta dan ka tuso. Marka inta maadid oo qaybtan kor imaanaysaa, qaybta marka send message aad leedahay. Halkan waa kan ninka contestiga hayo, kawa United States of America, waqtigan lasoo dhigay asaga keligiis ahay. Lacagtan ku bixinayaa waqtigu active aan 11 hours ago ahayd, maybe hadda waqti kulli waa la kala duwan yahay waqtiga halkan. Marka send message aad leedahay oo ku dhufanayso meesha send message, send message markaa ku dhahayd sending message lagu keenay. Marka magacaada qoraysaa, sawir waxaan ka wadaa subject ka qoraysaa oo micnaha ciwaanka baasha soo qaad intaa gelinaysaa, message-ka gelinaysaa oo micnaha inaad internet tahay oo qayb ka qayb aadanaysa meeshaas. Choose file, marka filekaas soo hagaajiso, loogada soo hagaajiso. Okay, aan ku geeyo marka meesha loogada looga hagaajiyo, ayadana aan ku geeyo. Haddii aan ku keeno marka meesha waatana qaybta logo maker, waatana meeshaan akan lagu samayn karaa oo logo ninka micnaha website-kan waa online editing weeye, qaybtan waa ku samaysan kartaa mar walba. Waxaa kale too jiro oo ku samaysan kartaa haddii aad telefoonada qaabka lagu hagaajiyo aad garanaysid bash application kan Pixel Lab, ayadana waa lagu hagaajiyaa oo waxa weeye qaab lagu hagaajiyay leedahay. Weliba video ka soo wadnaa, laakiin hadda badanaa waxaan xoog u saarnaa online-ka qaybta oo itusoo taabsiiska aan rabno inaan tuno. Hadda baashan arkays waa baasha YouTube oo mid meel aan kasoo qaaday ma ahan, aanaa create gareeyey oo hadda kaas waxa weeye waa kala qaadi karaa. Waxaana isugu keenay inaa marka wixii aad hagaajisid waxaa u baahan micnaha inaa horta wixii aad fahansan tahay. Su-aalaha hadda haddii aad tu kale hadda meesha aan kaa tuso oo qayb kale aan kugu tuso, anigoo adigu ku tusaayo, waxaa samayn kartaa qaybta shapeska soo qaadanaysaa. Shapes aad leedahay, markaa shape dhahayd, shapeka meeshaan imaanaya, markuu shape meesha imaado, shapeka marka designka u rabtay yaad u hagaajinaysaa. Oo haddaan designka hadda aan ka hagaajiyo waa designka hadda YouTube calaamadeeda u taallo. Su-aalaha hadda adigoo arkaya hadda kugu hagaajin kara meeshaan style aad leedahay, roundness-ka wax yar ka yara bedelaysaa. Qaybtana tegaysa waxaa leedahay kala kalarka intaa laga doortaa, markaasaa kusoo dhufanaysaa guduud noqonaysaa. Markay guduud noqoto waa tegaysaa, wax ku noqonaysaa shape, waxaa soo qaadanaysaa triangle-ka meeshaan keenaysaa, halkaana qabanaysaa. Marka waa sidaas oo kale wareejinaysaa qaabkaas, sorry. Marka waa yaraynaysaa horta inuu kuu yaraado, kabacdi meeshaana keenaysaa. Waxa u baahanta marka inaad baaka round ka dhigtid oo kala wareejisid, saas oo kale wareejinaysaa. Waxaan dhan waa online editing. Qaybta kalarkiisana asaga kor tegaysaa, calaamadana kor u qaadaysaa, wide ka dhigaysaa, waarata umeynaa si hadda u yaallo iyo sidoo hore hadda u yaallo. Marka waa very easy marka wixii hadda fahansan tahay. Hadda calaamada YouTube ay isticmaasho weeyo oo macnaha brandingkeeda. Marka dadka hadda aan kuu sheegaayo waxay raadinayakana brandi raadinayaan oo waxay rabaan qof designkan u hagaajiya. Haddii marka designka hadda hagaajisid oo ku qanacdid, download soo leedahay qaybta confirmation kale tuu leeyahay oo se way kale ta safe. Qaybta confirmation kale wuxuu ku leeyahay safe, waxay dhan qabta kaga qaada. Halkan uu ku leeyahay safe, markaad ku qanacdid kaadba kii aad ku qanacdid. Midkan hadaad ku qancin oo iskala dirin kartaa oo kanba soo reeban kartaa. Markaad soo reebatid waxaa leedahay download qaybtan dhexda keenaysa, micnaha si balka dhu uu noqdo markii dadka isticmaalayaan wax micnaha macquul gal oo meel yaal u noqdo. Safe aad leedahay meeshaan ku safe, markaad saas u safe gareysid uu safe kuu noqdo. Waxa lagu leeyahay lacag iska bixi, laakiin wax weyn maa micnaha qayb hoos uu leeyahay download no thanks aad leedahay. Download resolution filekan aad leedahay. Filka markuu inta kuu soo galo oo filka meesha imaado waxaa ku noqonaysaa qaybta horaan ku tusaayo oo send message-keed. Markaa subject-iga meesha ku qoraysaa, subject-iga waxaa micnaha wixii hore laga sheekeynayo oo ahayd oo ahaa product-iga magaciisa. Product-iga magaciisa kor tegaysaa oo aad leedahay product-iga hore magaciisa soo garaysanaysaa. Markaa barod soo qaadatid oo asaga kor imaadid, choose file aad leedahay. Halkan baad imaanaysaa kii aad soo qaadata aad ugeyn kartaa meeshaas, halkaasaa gelinaysaa, saas ugu jiraa. Send message aad leedahay, taas aa ugu diraysaa. Waxaadna ka mid noqonaysaa marka dadka wicinaha ka qayb qaadanayo aad ka mid noqonaysaa oo dadka meeshaan ku jiro. Halkan baa ku darsamaysaa dadka interestka ku dar. Markaa dadka arkaysaa horey u direen, waxaa la yidhi love it, 4 xabaa laga jeclaaday, like-idna waa 10, on right start track micnaha weli waa la baarayaa inay saxan yihiin, no thank you kuwan waxaa la yidhi idima rabo, kuwaana waxaa la yidhi idima rabo. Marka adi marka mar walba nasiibkaada wax kuma iyo designka qaabka u hagaajinaysid, haddii designkaa lagu qanco lacagta waa lagu soo diraya. Waa taas weydiin ma lahan, payment proof ay leedahay oo lacagta waa soo diraan. Waa kana lacagta waa lasoo diray, annaka waa qayb qaadanaa marka qaarkood. Marka aa u dayma la-aanin, meeshan waa Somali online money. Qaybtaana hadda waxaa weye mar walba kusoo gudbinaa online si lacagta looga sa. Marka videokan hadaad
وحكي شيء او ضحكه فانتي فيديو بلايك سار وفيديو نيفيو ريدم. سلام عليكم.